maamulka gobolka Sanaag ayaa bulshada gobolka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xabsiga weyn ee degmada Baran. Kulanka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan gobolka Sanaag, kan degmada Baran iyo qaybo kala duwan bulshada. Qaar ka mid ah bulshada iyo madaxda ka qayb gashay kulankan oo iskugu jira odayaal iyo haween ayaa bulshada degmada ku dhaqan iyo guud ahaanba maamulka ugu baaqay inay ka qayb galaan dhismaha saldhigga weyn ee yeelanayso degmada Baran. Lacagtii jeelka loo qoondeeyey kala bar bay ururiyeen 50,000 baynu maanta u baahannahay. 50,000 baa galabta qayladhaantan fariintan ay ku wajahan tahay, waxayna ku socotaa qurba joogta oo dhan meel kastoo ay joogaan. Insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in baaqa aad naga ajiibtaan. Waa wax yaroo kooban, waa $50,000 baynu hadda inoo dhiman. Waa kalabar intii loo baahnaa, kalabar daljoogti baa maanta dhexda xiratay oo bixisay. Waa arrin muhiima, waana maaragtay dig joojin ama naf joojin baa la yidhahdaa. Waa arrin aan laga maarmin, wax walbana iyadaay ku xidhan yihiin. Waxaan halka isu soo taagnay gaabtana inaad naga caawisaan inta naga dhiman. Waxaa la sheegay $50,000 inay tahay runtii. Waxaa iska yimi duruufo gaaraho, sidaa darteed waxaanu idinku soo codsannay oo idin soo wacnay. Dadkii dalka joogay way shaqeeyeen, meel fiican bay wax marinayaan. Waxaa maqan qaybtii qurba joogta, waa idin sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad naga soo farxinaysaan. Waxaan rajaynaynaa inaad si fiican isu xilqaamaysaan. Saldhiggii booliska ayna u baahan yihiin jeelkii loo gudbin lahaa. Taa darteed waxaanu codsanaynaa inaad u soo degdegtaan sidii loo xakamayn lahaa dhibaatada saamaynta ku leh dalka. Dadkuna dalka waa wadaagaa, idinkuna berritaad iman doontaan insha allah. Faadima Maxamed, warbaahinta City, Jowhar.